magaalada carabsi ayaa si weyn looga xusay maalinta qaranimada somaliland ee 18 May, iyadoo dadweynaha aad u tiro badan ay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyada magaaladaasi. Waxayna socod dheer ku soo mareen jidadka magaalada carabsi, waxaana ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo ay weheliyaan maamulka degmada carabsi, hogaamiyaasha dhaqanka, iyo ururada haweenku. waxaana dabaaldega magaalada carabsi lagu soo bandhigay khudaarta iyo dalagga kala duwan ee ay caanka ku tahay degmada carabsi. mas-uuliyiintii khayriyada kala hadlay dadweynahaasi ayaa waxay yidhaahdeen: aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sida sharafta leh ee karaamada leh ee quruxda leh ee aad u soo baxdeen. beeralayda reer carabsiyo oo si aan la soo koobi karin u soo baxay oo si qurux badan u dabaal degay, runtii aniga dareenkayga way taabanaysaa. aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa. Somaliland ha noolaato, 18 May ha jirto, 18 May ha jirto. farxad baanu kula ciidaynaa reer Somaliland, meel kastoo aanu joogno. haddaanu reer carabsiya nahay, waxaanu qayb libaaxda ka qaadanaynaa dabaaldega 18 May si aan horumarino, inaan degmadeenna gaadhsiino degmooyinka kale ee ay lafaca ahayd ama ay ka horrayn jirtay inaynu gaadhsiino. soo diyaar uma ihiin degmadeenna inaan horumarino? soo diyaar uma ihiin inaan degmadeenna degmooyinka gaadhsiino? soo diyaar uma ihiin sharafteenna kor u qaadno? anagu maanaan helin, anigu anaa ugu dhibiraa inta dhibaato ka soo gaadhay. dadka maanta doonaya inay nala dagaalamaan dhibaatadayna soo gaadhsiiyeen, anaa ugu dhibaato yaraa. waxaan marka koowaad hambalyo qaran u dirayaa, woon la ilaawi karaynin, waa ciidanka qaranayna hooyadeena saambusa u diyaar garoobaysa iyo ciidankeena jiida jooga ee iyagoo soomanlaa aan la dagin. waxaynu leenahay waad ku maatadday madaxweyne, waad ku maatadday madaxweyne, guddoomiyahaygana aad baan uga xumahay. ilaahi rabbil caalamiin, ilaahow noo siyaadi maan la garan laayahay. waa waxa weeyaan, ha laga ilaaliyo dunuubta iyo wixii ma garanaysaa nicmadaa ilaahay idin siiyey, wixii idinka kaxaynaya ha laga ilaaliyo. inay noo geysteen dhib aad u fara badan oo dil leh, dhac leh, toob leh, oo guryaheenna la boobayey, dumarkeenna la gufsanayey. halkan goobtan carabsiga waxaan odhan karaa waa meeshii hoygii halganka. Mukhtaar Nuux Ibraahin, Hon Cable TV, Carabsiga.